بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan soo wadnay koorsadaynu ku saabsaneen data analysis and dashboards in Excel. waxaan soo abuurnay standard ama dashboard aan u bedelnay PDF oo halkan hadda ka muuqda. qaybta kore waxaan dhahnay waxa inuu ka muuqdaa key performance indicatorska title-kaaga magac marka u bixisid meeshan key figures inay ka muuqdaan meeshan hadda key figures waxaan waa total families iyo total individuals kullina pivot table ay ku xiran yihiin inaad date ka sheegtid waa muhiim date-ka inuu meesha ka muuqdo marka aad sameynaysid dashboard. كل mid walba oo inta ka muuqdana wuxuu leeyahay pivot gooni ah. maanta waxaan u gudbaynaa kan waa midka printable-ka ah ee PDF-ka loo bedeli karo. maanta waxaan u gudbaynaa midka interactive-ka ah ama dynamic-ga ah oo isticmaalaysid filters slicers si uu isku bedbedelaan dhammaantood saa ula socotid meesha wax marayaan ama hadday tahay bille ama sanadle ama region gooni ah marka aragtid datadeeda inaad ogaatid. Okay, kanaan iska xirno kan abuurnay maalinkii hore waa kana. waxaa u baahnanayna marka anagoo isticmaalayna datadan laftirkeeda inaan abuurno midka interactive-ka markaan halkan ka jaro saan u taga datadeeda meesha taala. datadan aan rabaa inaan ka sameeyo duplicate ama copy dheh kadib isla meeshan paste ku dheh. paste markaan ku dhahay magacaas copy-ga waxaa ku bedeshaa interactive. mar walba u baahnaan doonaa datadan ma tirtiraayo sideeda ahaanaysaa pivot table-ladana ma tirtiraayo laakiin waxaan abuuri doonaa charts cusub. Okay, good. shan imow interactive dashboard aan sameyno. interactive dashboard-yada la dhaho muhiimadooda waxa waaye in ay yihiin waxaan dynamic wax isbedbedelaya marka meel click ku siisid oo gooni ah wax u dooratid inta kalena ay laba bedelmayaan. pivot table hore aan soo abuurnay wax badan kama bedeli doono laakiin waxaan dib u abuuri doonaa hadda xasuustaan charts mid walba charts aan u sameynay pivot table-ladan charts-yadii haddana dib u soo abuuri doonaa ama graph-yadii. interactive dashboard meesha ugu horeysa geejid waxa ugu horeeya aan sameynayna kii markii hore aan shaqada ka bilownay oo ahaa in aan sales-kana meesha waxaan iska bixino u baahnaanin waayo view-ga tag grid line-kan tigta ka qaad that's it home-keena nagu celi. waxa ugu horeeya aan sameynayna marka waxa waaye inaan layout-ka design gareyno. layout design marka aad sameynaysid xagga uu ku fariisanayo title-kaaga inaad ka bilowdid. anaga title-keena waxaan rabnaa in inta ka bilowdo marka halkan dooro right click dheh waxaa dhahdaa row height kan hadda 15 waaye 40 haddaan siiyo intuu leekaana. okay good. wali inuu kasii yara weynaadaa rabaa laakiin intaan kasii jiidaya anoon hadda lambarka bedelin. marka ilaa intaan igeey ilaa intaan markaa igeysid kalarka ka bedel kalarkan siiyo kalarkii hore aan isticmaalay kan waxaan umaleynaa okay kan aan raacno. meesha ugu horeysa ku qor magaca selka ugu horeeya waxaa ku qortaa magaca title-kaaga oo dashboard-kan uu noqon doono internal placement data analysis interactive just dashboard like a dig. okay meeshaan imo selka ugu horeeya haddana dib u imo
meeshaan waxaad doorataa okay, maybe 26 28 okay. kadibna waxaa ka dhigtaa white, kor u yara qaad, okay, bold ka dhig. waxaan kale u baahanahay meeshaas intaas hadda title-keenu noo abuuran yahay. waxaa u baahnaan doonaa inaan meeshaan key figureska aan kasoo muujino. qaybtan waxaa ka muuqan doona slicerskeena ama filterskeena. inta waxaa ka muuqan doona key figures, timeline oo buyer ah. inta kalena waxaan gelgelineynaa pivot table-ada abuuran. si aan dib ugu noqono, waayo waxaan u baahanay pivot walba inuu chart lahaado. chartyadii aan marka la abuuran aan kelin gareyno. pivot buyer kan waxaan u sameynay markii hore trend aan u sameynay. inta pivot chart waxaad doorataa line, waxaana doorataa kan ama kan, isku mid weeye. waxaan u baahnaan doonaa inaan kelin gareyno. waxaan kan dooro, delete dheh, kan right click dheh, korkiisa tag, hide all dheh, kan ku dhufo dhexda ku jira oo grid lines ka dhaho tir. kan waxaan u baahnaan doonaa inuu hoos imaado. inta imo meeshaan ku dhufo bottom dooro. waxaa kaloo u baahanahay inuu data labelskiisa leeyahay. good, resize garee adoo dhinacyada qabanaya. dhinacan haddaa qabatid waad jiidi kartaa, meesha rabtaa geyn kartaa. haddaa saas uu ku noqdona control z, haddaa rabtid inaa asaga wareejisid marka uu chartiga kulligiis ku dooran yahay dhinaca rabto geyn kartaa. okay, hadda qaybtan waa abuurnay. waxaan u gudbaynaa pivot by settlement. kan graph aan ka sameynayno. graph-yadan horaan u sameynay, aadna usoo sharxnay. markan waa dashboard-keeni labaad waana sameynaynaa. okay, column waa ka dhigi karnaa, waxaana ka dhigi karnaa bar chart. markaan bar chart aan ka dhigno, kan hide all leh, grid lines kan bixi, delete kan hoose asaga bixi, legend markaan uma baahnin. imo meeshaan waxaa siisaa data labels. waxaa kaloo u baahan yahay kan. okay, kii hore title aan kasoo helmaamay. plus sign-ka ku dhufo, jar title c. waxaan leenahay yearly trends. ku filanta intaas magacahan ugu filan, yearly trends. kan settlementiga maraynay, magaca asagan u bixi. site type idbs by site type. title-ka magaca siinaysid ha noqdo magac micno ku xambaarsan, micnahaasna sheegaya waxa uu graph-kan ku saabsan yahay. waxa kale oo halkan aan ka aragnaa markii hore aan arkin in lambarka iyo graph-ka is dhex galeen. sidaas oo kale marka aragtid wax yar kan dhexe dooro. kan dhexe plot area aan lahaa. plot area hadda markaan kor haabiyo waa arkaysaa waxaa ku qoran plot area. plot areas marka uu ku dooran yahay hor wax yar ugu jiid. hadda waa kala tageen lambarska iyo graph-ka mas dhex gashan, wax yar hor u sii wad. good, inaan resize gareynana marka aan rabno dhinacan geeskan kasoo qabo, soo resize garey. hadhow inuu aad u weynaado ma rabi doono sooma. kan wax yar inuu yara kuusnaado, xoogaa yar u burnaado haddaa rabtid, korkiisa right click dheh, format data series dheh, kadibna meeshaan gap width-kan number u bixi. waxaan ka dhigayaa ani 40 afartan. aad u weyn. okay, 45. okay, what about 50?
what about 70 haddii kale kan jijid ilaa aad ka tagtid meel uu ku habboon yahay markaan uu roon yahay malena okay good hadda wuxuu leeyahay mid okay ah datadaas save garayso mar walba haskiiman control s leh pivot by category markaan u imaano asagana dooro analyze-ga pivot chart dooro column chart-igana dooranayna cluster column-kan okay leh kan right click korkiisa ku dheh hide all leh kan delete garay measurement-yadaas uma baahanin grid lines-kan waa delete garayna si uu dashboard-kaaga consistent u noqdo ama iskula socdo waa inaa waxaa mid chart ku samayso kulli ku wada samaysaa bottom-ka gey waxaa siisaa data labels chart title-ka Exce maxaa magac u bixinaynaa waxaan leenahay IDPs by category good wax badan oo aan kasii bedelna ma u baahnin kan siisa ugu gudbi karnaa control s save garayso mar walba shortcut-kaas ku save garayso key figureskan wax ma u baahnaan doonaa inaan ka bedelno maya isleeda wax baan u baahanahay kan inaan ku darno maya key figures aynu noqon doonaa okay kan waa district-yadii oo aan dhahnay top 7 dooro aftirkiisa bar chart ka dhiganaa dooro bar chart dooro kadib okay leh bar chart marka aad dooratid waa aadaan u sharaxnay casharadeen hore kan marka uu kan kugu yahay uu kugu sorti garaysan yahay kan ugu badan inuu kor jiro chart markaa samaysid wuxuu noqonayaa cagsi laba wadaba waa la sameeyaa kan korkiisa markaa ku dhuftid right click aad dhihi kartaa markaas format access leedahay category in reverse order box-ka hadaa saarti iska bedelayaa wadada kale aad samayn kartid waxaa waa inaad inta imaatid aad u sorti garaysid smallest to the largest labadaba waa la samayn karaa okay labadaba inaad taqaanid waa kuwa muhiim cleaning-kii aan ku samayn jirnay charts-kan samaynayna grid lines-kan ka bixinaynaa measurement-gan hoos yaalan bixinaynaa sidoo kale waxaa siinaynaa data chart title-ka uu noo yaalaa meeshaas legend u baahanahay maya wax legend uma baahnin xogaa yar inaan yaro kuskuusin haddaan rabno korkiisa ku dhufo oo dooran kartaa ama intuu waxda kuu joogaaba marka aad ku dhufatid korkiisa kan haday tahay maxaa dhana 120 meelahaas okay 120 hasta sii wadid okay it looks good sidaan aan ku dayna kan asna save garayso pivot kale oo aan abuurayna muxuu noqon doonaa waa region isagana region-ka xitaa top 7 aan dhahnay region-ka iyo district-iga isku bar chart labadooda ka dhig bar chart ay kusoo baxayaan bar chart dooro cleaning-ka mar walba iska clean garay buttons-kan waxaan dhan uu ku keenayay grid lines-kan bixi total-kan u baahnid kan ugu hooseeya u baahnid plus sign-kan imo waxaa dhahdaa data hadda markaan category in reverse order aan dhahno kan marka aad dooratid kan oo category-yadan magacyada meesha ku qoran ku dhufo haddana right click kooda hore waa inaa box-kan uu kusoo jeedaa kadibna right click aad dhahdaa ku dhufo right click dheh waxaa dhahdaa format access waxaa kusoo baxaya format access-kan hoos waxay rusoo categories in reverse order jack ka saar marka jack saartu iska bedelaya
okay title aan siina kan waxaan siin doonaa region regions dbs by region kii hore magac ma soo bixinay districts by idbs magacyadana si isku wada ekaadaan by district okay regionka asagana wax yar inuu ira butac noqdo waaye right click format data series meesha 19 geena umaleyna kii hore 90 ka dhig enter okay good save datada save gareyso hadda kulli waa ka wada baxnay mid walba aan gooni usoo qaadno hadda regionka aan ka bilowno soo jar meesha ugu horeysa keen meelahan oo kale soo dhig resize dheh inuu yaraado waay sama waxaa kaloo u baahannahay kan resize laftirkiisa cut soo dheh soo jar control x cut ku dhehaysaa shortcutka